sida horeba loo carabaabay wuxuu yihi ina min ashicri la xikma wa ina min albayaani la sixra gabayga ama maansadu waxay leedahay xikmad iyo aayatiin caqliga iyo maankaba wuxuu taraya albayaan waa aftahamada aan tixda ahayd ictiraafta ah iyaduna waxa ay leedahay wax gundhig ah oo looga aayo marka hore ayaa culimada iyo waxgaradkii halkan ka kacay ay uga hadleen mashruuciyad ashicr gabaygu ma bannaan yahay mise bannaana dabcan waa bannaan yahay waxyaabaha uu aada u dhadhamiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inkastoo isaga ay mamnuuc ka ahayd seere aanu gelayn wamaa calamnahu shicra wamaa yanbagi lahu maanaan barin gabaygaba ilaahay yidhi wamaa yanbagi lahu uma eka ma rasuu agmari karo haddana yacni dhadhansiga iyo maxaan ku dhahday ammaantiisa iyo tilmaamidda ka aan loo dhowaanin intaba uu noo bayaamiyey saalax maxamed dure saalax amalay durey haddaan anigu isiraado wax qiimay nin baa maalineen ka hadlayay idaacad sayidkii maxamed cabdullah xasan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay lambarka koowaad ee murtida iyo maansada soomaalida dabcan meel weli laislama dhigin taas waxaa sababaa sayidku inuu yahay in cabdullah xasan markay aftahamo iyo gabayo iyo maxaa ku dhahdayeen waxaa ka dhashaba hormuudka iyo dhoorka ugu horeeya kulliiba anigu waxaa igu dhalatay beri fikrad weli aanan ka hadhin oo ah laguma heshiin karo kulley maanta waayo murtideenna weli way socotaa dadka marka murtidoodu ay gaadho meel fikta ah oo aanay dhaafi karayn sida suugaanta ingiriiska oo kale waxay gaadhay heer halkii Shakespeare iyo ragga lamid ah ay gaadheen cid gaadhsiinaysa aanay jirin innaga laakiin weli way socotaa ragga aynu hadal soo hadal qaadnay ay isku faca ahaayeen qaarna ka horreeyeen qaarna yar ka dambeeyeen saalax maxamed yore ay ka mid ahaayeen maxamed cabdullah xasan iyo cali shaah mahaabiil iyo salaam carabey faaga ugaas cali aadan alilo weli waa socotaa maanta haddii tix qof bilaabo iyadoo oo meel walba afarta beeday jeerulka soomaaliya degto laga soo jawaabay oo ay weli socotaa darkaysa laakiin haddaan isidhaahdo toban ka soo qaad tobanka ugu horeeya waan ku dari lahaa saalax maxamed yare mashkalada laakiin aan igala kulantay waxay ahayd suugaantiisii markaan isidhi bal hadda ka soo qaad gabay haba tix waan kala saari karay wey tii aan u imaadaa waxaan sadaa tan baa ma dhaafaana tanaaba tii hore ka daran ta saddexaad maya kuwii horeba bih yacni waa miid iyo miid aan meel loo kala saaro lahayn marka waxyaabaha uu ay ku tusayso murtidiisa waxaa ka mid ah way adag tahay gabyaagu inuu meel isugu keeno maad iyo xikmad wada socda waxyaabaha adag ee lagu garto yacni gundheeraanta qofka gabigiisa ay ka mid tahay cadan isaga oo jooga baa la yidhi baa wuxuu arkay rag islaynaya rag dee lagama waayo in lays ma garanaysaa farasaaro ama la dagaalama isagu marka wuxuu yaqaanay meel haddii gacanta la qaado si wanaagsan ama dubaaqo iyo nabar weyne dhaco haddii aanay kowba noqon niman isku boodiyo dhowr feer markay isdhaafsadaan la kala qabanayo buu arkay ruuxani waa sidee wuxuu yidhi xagga iyaga guntii kibirta wuu gedagedaynaaye geelooda oo daaqayaan galo yar qaadnaaye gujo meel dagaalkeedii hangalabta joogaaye waxaa laga yaabaa nimanka uuxooda gujada ku sheegaya inaan igu harsanayn ee bogti
فير يا فرنش نسنو ولا سلان كلاي بكرنا يسع عربي نن الله كيا بدن عمرك ولا هي بريو هذا لي يا بيش ما وقت هاي هل كوا دعاء كسو ما ركتي ما حين أيه قبل دار وأن كسو غادين تدعيدن وحكم إذا الله هيو مد بدون ير قدر تسي سايه مركز الله دبشة بيا دوبا بيا بال الدنيا ده مركز ما ركتي يعني وطولها فهي نك أن فساحد أقوم نوي هذا شاه نك أن محمد هذا يعني ملك دلنا كربي كيسة مردي مادة الله يو مركز الله دبشة بيا دوبا بيا بال الله يو مدة دو ميات دوني قديم تاعي مركزو كدي هالبحر ذقنا هديايا نكي سليم علوش لقولن قلي أيام مركزو ده مارتي سجل نادو وغيو السجل بابا وحبيحنا يوم مالتي تلم بقرنسا انت كلي ده توقف الرغي الله هايو كلو ديريو هايقد ديكن دالين ودو عدا إيقاد سيدان كادل بدي آبا كلو ديريو iyo ka dalinka walabada ugu liita midna dadka oo dhan baahi fayo la balaay la kuriga balka soo socda midna laba eegi maayo war ma hor iska dhaafay ilaah walabada midna ay ka dhigo marka waxa weeyaan ilaahay haka jazaay mariyo jaamac haaj xasan allah uu naxariisto salaah awid iyo inta kale aan u raseena iyagana ilaahay ifi aakhiraba abaalkeeda hasiyo صالح من لي دري هدي له ذو إياه أو كوبن الله يهذو واني ليدي بلالة بد كده ده إلى قيامها ورد رياح بركة لكن هذا ينو سوق تكنه إسقى إيوه كبيعة خلا إيوه أحمد وجيت أربابي وحويان وكيد إنه يلا أدي يا أدم ورقو فرحان عورنتي أد بارقو فرحي إن أي ورسنت هاي مانته qaybahan ala laqal murtidi iyo way aragnimadii saalax maxamed yare saalax malay duray walay suudaalada ya u diray waxaan gabiisiga diin iyo balay diray wariin sugid u baahan oo aanan hubin waxa lay dhahdaa wuxuu wari waxa ii diray oo i dhiri galiyay aadan axmed dube oo gabi xog loo yaqaanay oo isagu aad uga weynaaday qurumi hor waha yaani qarnigii 19aad horantiisi markan la isugu gabeeyay ee waa nin 900 iyo 100 iyo gaari markan uu kacay saalax lay diray oo soo jirka iyo ila 40 jirka ahaa marka ninkaasa la yiraahdaa laakiin waa wariin u baahan sugid ilaahay uu naxariisto رحمة الله عليه رحمة واسعة جامع حاج حسن الله هو نحرسته أك أبا المريو صالح عود أنت كلا كغيب كشيء كنت تنسينا إلهي ميزانك حسناتك أودرو